deegaan la yiraahdo diif oo ka tirsan gobolka jubbada hoose ee soomaaliya hoos tagana degmada afmadow ee gobolkaasi waxaa xalay saqdii dhexe duqeyn ka furiyay diyaarad dagaal oo aan la ogeyn dalka si rasmi ah looga leeyahay laakiin saraakiil ay sheegayaan inay filayaan in militariga kenya duqeyntaasi ay fuliyeen waxaa la duqeeyey goob ay dad xaflad aroos ay ku dhiganayeen inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa ku dhintay dadka badan tobankan la dhaawacay ayaa soo gaaray sidoo kale duqeyntaasi waxaa lala bartilmaameysay xeryo ay xoolo ku jireen oo xoolo badanna waxaa la sheegay in dhibaato soo gaartay guddoomiyaha deegaanka diif ee maamulka jubbaland axmed salaad axmed ayaa ka inan uga warramay abaarihii markay ahayd lixdii habeenimo ama habeen shantii taqriiban maxay ahayd deegaanka diyaagaroon oo qiyaastii nool jiro afartan iyo shan kilomitir ee waxaa ka dhacday gantaal meel cidan waxay ahayd ay deganaayeen oo tuulada diyaagaroon agteeda ah mar waxay ahayd meesha aroos baa ka jiray casiradii ay diyaaradiisi ay martay marka haddii dadku wataqaanaa haddeed soomaalidan dhaq bay leedahay markii aroosi waxba ka jira in meel iskugu imaado la ciyaaro marka meeshii maa laisku markay ahayd marka hare adi lixda saac maxay ahayd meesha ay ku riday ilaa shan gantaal ilaa toddoba gantaal marka dad maxay ahayd saddex qofna way ku dhinteen saddex qof kalena iyagana way ku dhaawacmeen lo maxay ahayd aada u tiro badan iyo arrinaha iyo dameero iyo intaba iyagana gaadiidkii ay wateen way ku dhamaadeen marka aad leedahay lix saac waxaan u fahmay saqdii dhexe xal ama habeen barkii lix saac markay ahayd waxaa iga warantaa sababta loo duqeeyey dadkan xafladda aroos ka dhiganaya maxaa weye yaase ka dambeeyey duqeynta maloogiya wallahi runtii annaga hadda cidda ka dambeysay waa ciddaas ma dhihi karno sababtoo ah hadde waxaan isaqti dhexe xale may dhaceen waxaan ridanaa oo waxaa arka ka imaado diyaarad bay ahayd marka dadkan duuxan iyo waxaan ahay dadkan waxaan meesha iskugu imaaday yeeshay qolyihii maxay ahayd argagixisada shabaabta ahayd iyo waxba ay u maleynaysay wax kale anaga ma naqaano haddii dad horeo watay iyo dad maxay ahayd cidda oo meel degan oo xoolo joogaan oo ari joogo geel joogo lo joogo iyo waa la kala garanayaa meel oo saldhig ciidan ah maya marka loo kala garanaya ayaan dareensanahay markaana sababta loo duqeyna ma aqaano ciddi ka dambeysana hadda ma aqaano marka waxaan isleeyahay in waxay ahayd diyaaradahan oo maadaama dowladda xaduudkeeda aan ku tirsanahay oo kenya la yiraahdo diyaaradaheeda inta badan yaa wareegaan meelahan xaduudada iyo aadna hadda duqeynta inta badan hadda ka dhacday inta badan iyaga wareegaan ile waxaan isleeyahay diyaaradaha meelaha saldhigooda u diyaar meelaha yahay guddoomiye waxaa iga warantaa arrintaasika waaye aagan duqeyntu ay ka dhacday ee diif yaa jooga ma shabaaba mise dowladda meesha waa isha waa meel tuul ah mana joogaan anaga dowladda ma joogto shabaabna ma joogo waa meel tuul ah oo marka cid hadda gacanta ku haysa aamisan degmada xisaabsanta degmada diif waa xisaabsanta ilaa toddobaatanayadii ilaa saacaddan waa aasaasan tahay oo meel la tuuliyaheedoo haddana maxay ahayd magaalo kor usoo kaxayso ma baarteen guddoomiye maadaama maamulkii meesha idinku aad tihiin kenya iyo dal kaleba dalkan duqeymo ay ka fuliyaan waa haba ugu badnaadaanay ciidamada kenya dhaagiina duqeymaha xoogga le ka fuliya militariga kenya iyo madaxda idinka sarreysay jubbaland cid aad la hadasheen oo aada weydiiseen sababtii keentay iyo haddii ayagu ay yihiin ma jirta ilaa hadda baaritaanka waan ku jirnaa kulli waan ogaan doonaa cidii maxay ahayd ay ka dambeysay madaxda annaga intada kale iyagana waan la wadaagi doonaa marka kulli inay qarshoonaynin bay ila tahay marka markaa kadib waan ogaana maan sababta waxay maaragtaa dadka shacabka duweeye xilligaa maan shacan doona idinku warbixin ma idinla wadaagaa xiliyada ay howlgalka sameynayaan militariga kenya ee duulimaadka ah ama diyaaradaha duqeynta fulinayaan wallahi hadee low dowlada isku tiirsan baa nahay marmar waa dhacdaa in maxay ahayd aan la iska war haynin laakiin inta badan la goobaha ay soo galaan iyo markay nagu soo dhawaadaan iyo inta badan waan ka wada shaqaynaa si maxay ahayd nimanka iyo dalka looga qaban lahaa ama maxay ahayd haddii ay soo dhawaadaan aagga iyo
loola dagaalamay lahaa inta badan aad iyo aad ma ka kaashana laakiin mid xale waxaan ka warqabnay waxaan anaga aan ogeynay mid nolosheeda ma ah Maria laba maahanay dhow jeeray dhacday in duqeyn ay fuliyaan military Kenya oo dashacab ay ku dhintaan xoolana ay ku leedaan marka ma moodaa wixii inay ahayd xaalad idinku ay soo dhigateen oo mar walba idan idin kala tala gelin maadaama deegaanka idinku aad taqaaniin oo howlgal la sameeyo dashacabna lagu laayay warrantii hadda nimankan sababta oo umada maaragtay dhibka qalbalkii oo ku hayay u diidan dowladnimada waa inta badan waxay sameeyaan dadka in oo maxay ahayd meelaha ay ka dhow yihiin markii ay ogaadaan in lagu soo wajahan yahay ama bartilmaameedka la saaran yahay yaadee waxaan dhici kartaa hadda inay dadka shacabka dhexgalaan oo ku dhex dhuuntaano ay dhex ordaan marka aagayina maxay ahayd mayna joogin hadda wararkan ku helayno laakiin ayna ka dheereen baa suurtagal lahoo maxay ahayd markii ay ogaadeen ay dadka shacabka ay uga dhex dhuuntaan marka taasa marka inta badan keenta waxa ka dhigtay iyo waxa faraha badan taasa isleeyahay inay keenay Axmed Salaad Axmed gudoomiyaha deegaanka Diif ee degmada Afmad ee gobolka Jubada Hoose ee Soomaaliya iyo kaasi saaxiibyal oo ka warbixinaya duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen waa duqeyn diyaarada dagaal ee ka fuliyeen deegaankaasi xal saqdi dhexe oo ay shacab ku dhinteen koob kalena ay ku dhaawacmeen wali si rasmi ah looma oga dalka laga leeyahay laakiin saraakiil ka tirsan Jubaland waxay sheegayaan in militaryga Kenya duqeyntaasi ay fuliyeen Kenya soo wali kama aysan hadlin waxa sidoo kale xubno ka mid ah isla Jubaland ay sheegeen inay baarayaan dalka si rasmi ah looga leeyahay diyaaradaha duqeynta fuliye badanaa gobolka Jubada Hoose iyo deegaanada kale ee Jubooyinkaba oo gada ay ku jirto waxa duqeymo si joogta ugu fuliya diyaaradaha dagaalka ee militaryga Kenya waxana dhaqan u ah ama in badan oo badanba ay sameeyeen in la bartilmaameysado goobada shacab ee degan yihiin iyo sidoo kale xoolo badan oo ku nool gobolada Jubooyinka